In ka badan 22 muhaajiriin ah oo ay ku jiraan Soomaali ayaa ku guuleystay inay ka badbaadaan markii ay doonayeen inay u gudbaan qaaradda Yurub. Doonidan ayaa ku dhacday Mediterranean-ka ee ka baxsan xeebta Liibiya, sida ay sheegtay jamciyadda caalamiga ah ee socdaalka. Kalumistayaasha Liibiya ayaa arkay dooni degtay gelinkii dambe maalintii Khamiista ah ee toddobaadkii hore, waxayna ku guuleystay inay 22 qof ka soo saarto biyaha. Muhaajiriintan ayaa ka kala yimid Masar, Bangladesh, Suuriya, Soomaaliya iyo China. Doonidan oo ka degtay xeebta Liibiya ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 16 muhaajiriin ah, waxaana meydkoodii laga helay 3 qof ay ku jirtay haweeney Suuriyaan ah. Ugu yaraan 13 muhaajiriin ah ayaa weli la laayahay, iyadoo loo maleynayo in ay ku hafteen biyaha, sida ay sheegtay hay'adda socdaalka ee adduunka ee IOM. Ilaalada xeebaha Liibiya ayaa ka digtay in tirada dhimashadu ay sii badanayso, maadaama oo kooxaha baadigoobka ay baadhayaan agagaarka uu shirku ka dhacay, iyagoo raadinayaan dhibanayaal badan. Asma Cismaan Dakhare, Sahan TV. Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kasta oo mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale, Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniska, gaar ahaan elektroniska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casri ah. Ku xidhnow Baxsane Group, haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka ama nagala soo xidhiidh taleefannada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.